aqabadaha koonfur galbeed ka jira adaaba hore u sheegay madaxweynahana aqabadaha uu tilmaamay aqabadaha koonfur galbeed ka jira waa ururka al-shabaab oo saameyn muddo kulahaa deegaanada koonfur galbeed gaar ahaan gobolka bakool iyo gobolka bay iyo qayb ka mid ah gobolka shabeellada hoose oo qayb ka ah maamulka koonfur galbeed waa tahay culayska ku soo kordhay koonfur galbeed muxuuya maadaama madaxweyne xashi maxamed markii dib loo doortay howlgal culus laga fuliyey galmudug iyo sidoo kale hirshabeelle waxaa la tilmaamayaa in shabaabkii ugu badnaa ay ka baxeen dhinacaas galmudug iyo hirshabeelle dhinacaasna jubbaland iyo koonfur galbeedna xooggoodu ay gaareen arrimaha ma jiraan niyow hadda koonfur galbeed dowlad goboleedyada kale waa ka duwan tahay labo xero ciidamo ayaa ku yaalaan midna magaalada baydhabo ku taallaa dowladda ingiriiska ay gacanta ku haysaa ciidamada koonfur galbeed ayaa lagu tababaraa saraakiil tababarayaal ah oo dalka ingiriiska ka socdana way joogaan xerada kale oo ugu weyn oo koonfurta soomaaliya howlgalladeeda laga hagana gobolka shabeellada hoose ku taallaa gaar ahaan airborka beledogle marka lagama faa'iidaysanin howlgalkii maraykanka iyo kii ingiriiska ee ka socday gobolka maaragtay bay iyo gobolka shabeellada hoose tan kalena waxyaabaha isku soo beegmay waxaa ka mid ahintaana u gudbin doorasho maxaa sababay in laga faa'iidaysan waayo niyo horta nimankan la yidhaahdo al-shabaab waa niman soomaaliya ku sugnaa 2016 markii maxaakiimtii awooddoodii jabtay ay ayagana soo shaabaxeen marka 2016 ilaa iyo hadda oo 2023 lagu jira waa dareemi kartaa muddada u dhexeysa iyo diyaargarowyada ay ka sameeyeen deegaanada ay ayaga gacanta ku hayeen marka dowladda koonfur galbeedna waxay jirtaa 9 sano 4 sano shariif xasan sheekh aadan ayuu xilka soo hayay madaxweynihii hore 4 sano oo lagu daray bilooyinna madaxweynaha hadda xilka haya marka howlgal ku saabsan nimankaas ku sugan deegaanada koonfur galbeed oo awoodihiisi midaysan yihiin oo wada tashi lagala sameeyey internationalka iyo dowladda soomaaliya iyo dowladda koonfur galbeed oo ku diyaargarowday oo la go'aansaday ma jirin marka hadeertaan markii laga soo dhammaado galmudug waxaan macluumaad ku hayaa in howlgalka facekiisii labaad inuu yahay koonfur galbeed marka reer koonfur galbeed ayaa laga rabaa inay diyaargarooban ay howlgalka kusoo wajahan ayaga u diyaargaroobaan adiga ayaa deegaankaaga iyo dadkaaga abaabuli kartaa mooye dowladda soomaaliya iyo dowladaha la dagaalama argagixisada taageero unbay ku siin karaan marka dadkaa la rabaa in la abaabulo lala hadlo siyaasiyiinta koonfur galbeed waxay ku mashquulsan yihiin siyaasad iyo doorasho marka waxaa isku soo aaday doorashadii koonfur galbeed iyo operationkii nimankaas waa tahay baydhabo maxaa iska bedelay xaalkeeda asbuucyo kahor xaaladgoodana wajahaysay marka waa sidee xaaladda baydhabo iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada dhinaca go-doonka al-shabaab ay saareen arrintaas way jirtay 7 toddobaadyadii lasoo dhaafay laakiin ayadoon la xallinin ayaa shabaabka dhexdiisii waxay u kala baxeen hawi daarood iyo waxay u kala baxeen digil iyo marafle marka shabaab kasoo jeeda deegaanada gedo oo beesha marixaan ku abtirsada ayaa baabuuradii deegaanadaas u socday intay sii daayeen kuwii bay u socdana way celiyeen marka kuwii kaloo kasoo jeeda bay intay kaceen ayaaba dagaal ka dhashay oo dadayba iska dhex dileen ayaga dhexdoodii marka shabaabka waxay u arkeen arrintan arrin barashar dhibaato inay tahay sidaasay barbaleemkii lagu sii hagaajiyey marka barbaleemka marka hore shabaabu ka dhex abuurmay haddana shabaabu ku dhex xalismay waxaa deertaan dad kala xaliyay ma jiraan ayagiyaa qabiil qabiil u saftay marka waana u mahad celinayaa maaragtay dhinacyadii ka muujiyey walaaca ama dareenka ka muujiyey markii deegaanada koonfur galbeed xayiraada lagu soo rogay gaar ahaan magaalada baydhabo dadkii ka hadlay xildhibaan ha ahaado siyaasi ha ahaado maamul ha ahaado waa u mahad celinaya sababtoo ah wiil yaroo oo maaragtay aana booro u baahan xafaayad u baahan bariis u baahan sonkor in miciishadii laga celiyo bani aadanimo ma aha madaxweynaha koonfur galbeed oo maanta hadlayay waxa uu qiray inay ku guuldaraysteen in safar dhulka ay ku tagaan burakaba
marka soo lama dhig karo madaxweynaha koonfur galbeed runtuu taabtay maadaama uu qirsan yahay in la awoodi waayay in dhulka la maro oo buura kaba la tago niyo wax dadka dhan ay isla arkayaan ayaa jira aan la qari karin marka madaxweynaha koonfur galbeed waa runtiisii magaalada doydho inta baabuur laga qaato lama tegi karo degmada buurha kaba aniga maanta markuu safarka ku jiray ayaan waxaan ku sameeyey safarkiisii iyo xaaladdu maaragtay uu ku tagay magaalada baydhabo iyo goortu kasoo laabtay marka diyaarad qaramada midoobay ay leedahay helikoptera ayuu ku tagay wuxuu daahfuray golihii deegaanka caleemsaarkii aan dhehe guddoomiyaha degmada buurha kaba oo golo deegaan 21 xubnood ka kooban ay doorteen marka diyaaradaasu ku yimid helikopterka qaramadido ay leedahay tii uunu ku laabtay magaalada baydhabouunu ku laabtay marka waa dareemi kartaa baydhabo iyo magaalada buurha kaba waxay isku jiraan iyo in baabuur lagu tegi la-yahay waa nasiib darro dhulkii aad xukumaysay in aad maaragtay sidaa rabto aadan u mari karin waa nasiib darro aad u weyn waa tahay laakiin arrinta mudday soo taagneed xitaa guddoomiyaasha degmooyinka guud ahaan saddexda gobol shabeellaha hoosaba iyo bakool markii shirarka ay la yeelanayaan madaxweynaha koonfur galbeed diyaaraday soo raacaan maxay tahay caqabadaas oo kale oo jirta niyo caqabada haysata magaalooyinka soomaaliya ayaa baydhabo haysata tusaale magaalada muqdisho inta ka baxdid degmada marka baabuur kuma tegi kartid doonaa la raacaa badda ayaa laga raacaa marka magaalada muqdisho inta ka baxdid buurha kaba tegtid wanaweyn ma tegi kartid adoon ciidamo hubaysan ay ku ilaalinaynin marka waan u mahad celinayaa ciidamada xoogga oo deegaano badan ka qabsaday cadowga waxaan maaragtay waqtiyadii lasoo dhaafay maalmihii lasoo dhaafay arkaynay baabuurkii ka taga magaalada muqdisho inuu haradheero tagaayay gaalkacyo tagaayay meel kasta uu tumsumareeb tagaayay waxaan rajaynayaa muddooyinka soo socda baabuurkii ka taga magaalada muqdisho inuu taga magaalada baydhabo asigoo dhulka maraaya kan baydhabo kasoo tagana inuu magaalada muqdisho soo aadaya asigoo mari kara degmada buurha kaba degmada walaweyn iyo degmooyinka kaleo maaragtay jidadka ku teedsan oo koonfur galbeed deegaanadeeda ka mid ah niyow dayac waxaa jira oo siyaasiyiinta xilka haysa oo wasiirada iyo guddoomiyaasha gobollada dayac aan ku tilmaamay inay ku dhex jirto wax la yidhaahdo cabsi marka dayac noocaasaa jira dadka xilka haayana isma xilqaamaan oo deegaanadooda intay tagaan oo ciidamo awaawulaan ay cadowga iskama qorqorqaadi karaan oo maba maaragtay tallaabo uma qaadayaan dayac kaloo waxaa jira siyaasiyiinta dhexdeyna ah oo ani naftirkeegii aan isku dhaliilaayo oo ah markaad musharax tahay ama aad kursi raadinayso inaad soo kordhisaa la rabaa maaragtay waxyaabo oo ku saabsan siyaasadaadii aragtidaada inaad soo bandhigto ani aragtideeda waa soo bandhigtay waxaan sheegay al-shabaab inay cadow yihiin cabdicashiis lafti galeen iyo al-shabaab al-shabaab uu noo daran yahay dagaalka al-shabaab inaan ka qayb qaadanno ayaan ugu baaqay musharixiintii kale hal qof oo baaq noocaasa oo baaqaygii u eg kasoo baxay ma jiro kulligood waxay leeyihiin doorashada goormee la qabanaya ay ugu horeeyaan odayaashii hore oo guddoomiyaha baarlamaanka soo noqday marka dhulkiiba waa la heystaaye doorashadii waan qabsanaynaa mushkilad ma leh dowladdii soomaaliya waxay kasoo ruqaansanaysaa gobollada dhexe waxay soo aadaysaa bakool iyo bay iyo shabeellada hoose marka dowladda hadday soo ruqaansato ee imaato koonfur galbeed dadkii deegaanka iska lahaa la waayo dowladda marka tallaab noocee qaadaysaa dhul dadkiisa iskale dhulka dadkii iska lahaa siyaasiyiinta inay howlgalka shabaab ka qayb qaataan ayaa fiican taasaana hore anigaan u adeeyay taasaana ku baaqayaa hadeertaan aan kula hadlaay al-shabaab saddex jeer waxay weerareen toddobaadii gudahood goofgaduud halkaasna ciidamaha ku sugnaa oo dhowr jeer laga qabsaday kadibna dib ula wareegay fariisimahaas ciidamada ku sugan miyaysan awoodin inay si adag u difaacaan deegaankaas niyow dagaal markaad gelayso waxaad u baahan tahay taageero noocyo kala duwan oo ay ku jirto rasaastii aad ku dagaalami lahayd
oo aad ku ay ku jirto dhaawacii adigu maaragtay kooxda aad soo gaaray helikobterka kuu soo qaadi lahaa, isbitaalkii aad ku daaweysan lahayd, dhaqaalihii aad ku daaweysan lahayd. Marka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo deegaanada koonfur galbeed jooga, wixii ciidan laga rabay uma dhammaystirna. Sida deegaanada kale oo dagaal ka socda loo dhammaystiray saanadooda, looma dhammaystirin. Su-aashaas dowladda Soomaaliya ani waa weydiiyey, waxay igu dhaheen iyo igu jawaabeen howlgalka galgaduud marku soo dhammaado waxaan aadeynaa koonfur galbeed. Marka baaqa aan dirayo waxay tahay howlgalkaas marku soo dhammaado, siyaasiyiinta koonfur galbeed deegaanadooda la xureyn rabaa, deegaan la xureynayo aad ka maqan tahay, aad hadhow leedahay xukun ayaan ka qabanaa, musharaxaan ka ahay. Dadka wax dooranaya kuma dhegaysanayaan, codna kuma siinayaan. Marka deegaanadaas weli maysan helin diyaaradihii iyo agabkii kale oo howlgalka lagu qaadi lahaa, wax operation ah oo koonfur galbeed ku saabsan, wax international ah mooye, wax oo ciidamada xoogga ku saabsan operation koonfur galbeed ayaantan kama dhicin, mana soconin. Laakiin operationo international ah oo duqeymo ah iyo macluumaad aruurin ah oo diyaaradaha drone ku saabsan koonfur galbeed way ka socdaan. Internationalkana waa u mahad celinaya ay ku jiraan dowladda Maraykanka iyo dowladda Ingiriiska. Maxay qabtaan ugu mahad celinaysaa? Waxaa ugu mahad celinaya operationka waa mid macluumaad aruurin ah oo diyaaradaha droneka sabarar ay qaadaan, midna taargeediyo oo duqeyn ah oo kolayo shabaaba waxa leenlahayd laga hortagayo waay. Operation noocaasa koonfur galbeed wuu ka socdaa, wuuna dhacaa markasta. Mana rabo inaan faahfaahiyo sababtoo ah macluumaad u gaar ah waay dowladaha Soomaaliya taageero.